أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نقوع سبتهاي مع السند. السلام عليكم. مدحوينها جمهورية فدرال كا سوماليا مدن محمد عبد الله فرماچو ايو وفتي وهو قامين ايو ايا قرر ويتسو قاري مقالة دا عدي سببا هل كاسو اي كغيب قليان مناسبة دا على مسار كا لسمها حكومة دا عصب جمهورية دا ايتوبيا مدحوينها جمهورية دو وحاو كمي دي هاي مدح دا افريكان تا ايو مدح دا عالم كا لغوما موسي لغونا عسومي كسو قيب غالكا مناسبادن على مسارك يدو كرلو قادة يو حريركا ميرادلكا كردسان اسقدرينتا درسوناغا يو وحوادا قبسيغا مدحوينها جمهوريادو يو وفتيغا دبلوماسيين تا يلا سعودا انتا اي كسوغن يهين مغالدنا دي سببا وحي كرامد عيد يلا قادن دونان مدحدا ديگو دا مدحوينها وحا سفر كان كوه ليا وزيركا قرشينتا قرنكا مدني جمال محمد حسن ايو وزيركا قاشانديقا مدني حسن حسين حاجي حلبانو ايو مدحكالي واد مهسنتين انا مرشح حلبان سكرين ورساجن عبد الله او كوها اللي لما افكا مرشحين تا بيشا علي سعيد له كرسيقا ترسيقي سيهاي لابا لابا ساقال وحان ايد سنهاي go'aanka beeshu ay halkan kala wadaagtay warbaahinta iyo baaq ay dirayso waan ayidaya sidoo kale waxaan ugu baaqayaa walaalkayo Sugulle Cabdullaahi Ismaan reerka wuxuu yeeshay 10 shir shirkan waxaan maleeyay hadaan u kiikoob 10aad ahayn 10 shir oo hor u yeeshay dhamaan murashixiinta kursigan hunguriga ka hayo hanka siyaasiga leh way soo fariisteen walaalow waxaan ka codsanaynaa kursiga reerba iska leh rabbi baana haya kursigaagu gudan ma yaalo bay dhabana ma yaalo kursigaagu halkan buu yaalaa inta halkan fadhiidu dhex yaalaa walaalow tolka soo dhex fariiso oo la mid noqo murashixiinta kale reerka kaalay ergi qaybsina la yeelo waxaan kala oo aan ugu baaqayaa raisul wasaare ku xigeenka mahdi guuleed khadar inuu tixgeliyo cabashada iyo baaqa beesha oo faragelinta kursiga uu ka daayo iyo afduubka oo marnaba sidoo kale aadan marnaba haba yaraatee waxaan ugu baaqaynaa raisul wasaaraha iyo gudoomiyaha aqalka sare waan u sheegaynaa inaanu mudane mahdi guuleed khadar aanu dhex ka noqon karin arrimaha beesha saadirteed duqba geelo tumaa gudoomiye Cabdi Xaashi adaa ah odaygii siyaasiinta Soomaaliland ugu meeqaamka sareeyay ugu daada weynaa ugu muwaadin sanaa ugu Soomaali sanaa
een in badan ba beeshu iyadoo amerika maqnaa inta ka joogta badankoodu 470 fagaaraha kaaga mudaharaadiyeen kuguna taageersanaay inta cadaalad raadinaysay maanta aadna in cadaalad iyo saayid hesho beeshu inay cadaalad ro ay 10 jeer kaaga soo cabato warbaahinta ku soo mariso socon mayso waxa balan ah gurigaaga hortiisa inay beeshu soo istaagi doonto kula mudaharaadi doonto een isla yeyntii cadaalad helayna aanay ka hor dhaqaaqi doonin waayo cida laga la xisaabtamaya cida anagu maanta aanu diba taaganahay ee aanu barbar taagneen ee cadaalada markuu dhawaaqay ku qeylinayay mikrofoonka ku sitay ee la sitay waa anaga iyo dhamaan beesho dhan sidoo kale raisul wasaaraha waxaan leeyahay raisul wasaare if iyo aakhiro adiga qaaday mas'uuliyadda iyo doorashooyinka iyo mas'uuliyadda sidii ay cadaalad u heli lahayn murashixiintu ay ugu sinaan lahaayeen tartan xor ah oo xalaal ah aan cidna loo afduubi lahayn walaalkayga mar kale wuxuu ugu soconayaa rubuc qarnibaad ku fadhiday saaxay ama walaal reer korkaalay asalaamu calaykum maanta kama warwarayo anigu mushaar la bixiyo yaa ishii bukfanaha ku bakaasato mushaar la bixiyo ilaa iyo middle next year ya waa bixinaynaa hadii ilaahay ilaahdo way baxaysaa waa la bixinayaa ciidanka iyo ciddii kale ee mushaaradiiba insha allah tacaala middle next yearna allah fahan soo maha allah fahano doorashada la geliyo way dhammaano waxa kaloo aan kusoo konkluudgaranaya waxa weeye afar sano oo dambe sidaa aan ku soconno jidka haddaan haysano ciddii doontaaba halkana joogto ya jidka aan haysano haddaan haysano meel fiican baan gaadhayna waxaanan gaadhaynaa meesha fiican inuu sheegay waxa weeye meel aanad cid kale u baahan maalintaad cid kale u baahan weydo ya mahmaha badano carabiina way jiraan oo arrintaa ka hadla iyo adduunyada kaleba maalintaad cid kale u baahan weydo maalintaasaad qaraarkaaga leedahay waxaa jirtay maalin aan idhi sagxaddan taaganahay oo aan dad soomaaliyeed la hadlayay oo aan caloosheeda usoo xaaday oo aan ku idhi iyagoo marka hore iga codsaday inaan la hadlo inaan ku idhi wax badan ma haynana caawiya mushkiladaasi ma laha oo dee waa waxba la isweydiin karaa waxaan si la yaabay maalintii markaan sagxadda yidhi dad baa dabaaldegeyba ka war waxay u dabaaldegeen soomaaliya sagxaddii joogtay bay u dabaaldegeen earthquake baa dhacay maalinta ya earthquake sagxadda soomaaliya joogta waa la dabaaldegaya waan yaabay dee wax isku qaban waaya ilaa soomaali waxay weydiisanaysaan hayne ya haddaan dadka soomaaliyeed ee adduunka ku nool 20 million 20% of them ay min dollar bixiyaan ayaan isiga 10 million baa la heli maaragta iyo wax ku dhow lacag baa la heli saasaana yaana meesha usoo fadhiisto dee wixii markaa jiray uun baan sheegay ma waa la dabaaldega waan yaabay marka maanta waxaan idiin sheegayaa dad iyo soomaaliyeed oon ku soo horreysiinaya ilaahay waa loo roon yahay iyadoo ay runtu tahay inaan doorasho galay doorasho aada jiidjiidashadu sii jiidashadu badan tahay in galo haddana ilaahay waa noo roon yahayo ee waa nagaa weli wixii loo baahnaa bixinayna waxaad ogtihiin maaliyadda iyo siyaasaddu waa laba wada socda wey hadday siyaasaddu baydhbaydhana dhaqaaluhu wax xumaanaya haddii dhaqaaluhu adag yahay siyaasaddu way hagaagi kartaa hadduu dhaqaaluhu wanaagsan yahay marka intaa siyaasad laga shaqaynayo runtii anagu waxaan ka shaqaynay in aqalku deganaado deganaanta qoysku waxa weeye mushaarada 30 million ee bil walba la bixinaya muqdisho gelaya ya ee dadku ku tashanayaan ya ee askarigu halkiisa ku nagi yahay ee qofkii shaqaalahaysa oo shaqatay halkiisa ku nagi yahay yacni taasaa annaga naga go-an ya inay suurto gasho ya ilaa iyo dowlad cusub ka imaanayso inay suurto gasho waa bushaare weyaan taasi halka ilaahay wax naga siiyeyna iyadoo adduunkii lacagii naga goosgoostay halka ilaahay wax naga siiyeyna isaga og iyo ciddii og iyo og wax walbana systemkay ku jiraan ya taasi horta waa taa weeye waxaan maraynaa waqti aan siyaasad ku jiro
ilaahay siyaasadda ay naga dejiyo oo hore ay noo dhamaato afar sano iyo bar baan halkan joogay anigu dad iyo Soomaaliyeed afarta iyo sano iyo barka aan joogay wax badan badan ba qabsoonay waxaan anigu kaliye qabtayna kulaba ma oranayo way tahay ma aha mana aha madaxda dawladdan ba qayb ka ah wasiirada iyo wasaaradaha dawladda ayaa qayb ka ah shaqaalaha ayaa qayb ka ah waxa more importantly qayb ka ah dadka cashuurta bixiya oo aanan mahadooda dhammayn karin ilaahay ba mahad leh ee ganacsatada ku jirto ee shaqaaluhu ku jiro ee qof walba isxilqaamay yaa inuu waxay lagulaha bixiyo ayaa runtii qayb ka ah giddigoodba waanu mahadcelinayaa khayrallaha siiyo naam halkaan maanta taagannahay maalinta aan halkan imi wax badan baa inaga sii ahaa anigu kelidee meelihii adduunkaas daalay idankuna waa ogti yaa halkaa maalinta aan joognay waxa ahayd wasaaradda maaliyaddu waxaa soo galayna wax yaroo kooban bay yahayba wax yaree kooban soo galayna ka iman jiray wasaarada kale iyo NGO-ya kale iyo dad kale oo lacag ha ururiya wasaaradu waloo jirtaaba lacag bay gooni ururinaysay NGO-ya lacag ururin jiray dad individualis ayaa lacag ururin jiray qof walba contract buu haystay hadhow wuxuu doono buu kusoo tuuray yaab war wasaaraddii maaliyaddu maxay markaa ku meeyan tahay waan isay maxay qabanaysay wasaaraddii maaliyaddu shaqadii ugu horreysay ee la qabtay taas ahayd horena waan idin kala wada hadlay maanta aan joogno qof aan wasaaradda maaliyadda ahayn oo wax qaban karaa ma jiro waxaanan uga mahadcelinay wasaaradihi markiiba isxilqaamay way kala horreeyeen wasaaradihi iyo wakaaladihi iyo NGO-yadii iyo ya kastada NGO-yada qaarkood ay dagaal nala galeen u yidhaahdeen annaga contract baan leenahay wax baan leenahay ya haddana adiyaano diday way soo wada xanuunsadeen way igna garowsadeen qof waliba wuxuu qaadayay wasaaradda maaliyadda ayuu kusoo wareejiyey lacagahan marka la bixinaya maanta mushaarka lagu bixinaya kuwaas ayay kamid tahay dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.